aw xaalad jooga baqul boy mar dhaw waxa magaalada muqdisho bilaaban doona tartan adag oo wariyayaasha u dhexeeya youtubeska iyo fanaaniinta iyo qoloyinka siyaasadda ka hadlaan iyo sidoo kale macallimiinta jaamacadaha iyo dhakhaatiirta shirkadan ayaa koobkan taabagelinaysa waxaa lagu magacaabaa badr waxaa nasiib wanaaga inaan guulal sii siiyey saaxiibkay baqul boy oo isagoo yar soco waayey 20 jir la socodka bilaabuna u dhowaa boqol guulaa sii fanaanadan wuxuu kuwareejiyey saaxiibii ciyaar soo dhowo koobkan maxaa filanaysaa muddi horta waad mahadsantahay saaxiibkayga qaaliga nioloda isheeg adiga layna tumulaysa adiga maka maanaysa hawsha laakiinsan moodi maamuka dorta waa la isfaragelinaa cagta cagta la isu saaraa ninkii xamaali jira xamaalinaayo mudi hadda marka xaniyaha fulan xaniyaha fulan maxaa haystaa gulla haystaa gulla soomaali sal maxaa haystaa aniga national ka dib ila qayb salax iyo kubadaha xeebaha lagu ciyaaro ishamindada iyo mutaarax badan haystaa marka dabtaa soo marka soomaali mudi horta meeqa gulla ayuu kuraysaa sidaa sheegin oo salax kugu gulla ka karaa meeqa kugu gulla adigu waxaa kusii bilay seeshi camal kusii siiyey mafahan adigu waxaa taa diinta ka kaga ma kana kala ay youtube la wiyaar aanu wiyaasha ciyaaraan oo taa ha maxaa rajeynay sadaa isku aadni koor iyo nin dooran doorta waxa u dhaadeen dadka u dambaajisan maqla jirta anigu waa dooranaa nin baa diyaar saxaad nin baa insha allah bosi ka yaanta dareen anu waxa ahayn iyo meel kasta meel kasta marka ma la dhisan tamaa anu dajaja ay waa wareega roob hadda wax bilaabay baa doon sabuur fiisigis iyo chemistry waxyaabaha soo anaga ku maanay laakiin fulood fulood faraq qaada sidoo kale qoluhu dadkana isku diraa TikTok leh dadka dhaqaatiirta fadlan khali midin ku kaala anaga waa idin xishmeena waana daweysan laakiin bunun ay soo maanay isbitaaladina joogo hadda ima da maanta isgulasha waa idin ku daaya insha Allah mudda dowladda waxaad ahay dowladda saaxibaday waa waa misanay dadka daba socota oo sida ka qaadaysa jeneral xood iyo waxaas kimo dugir koron kimo kabtan baara youtube ka kulanta sifar jiso gulo ku kusanaysa stop iyo ken stop oo sayar u dhiraa stop soo meelo sayar ka dhiraa maaqa bas is baahay ay haa ugu qoyaalo mudde aan ku sheega ma aragtay حسب لو انتوا كبروا يبو هنا طيب ما بتروح ما بتروح حسب بس في سبعي حنقنا قف كده وانت قلنا بقى خفاوي يا حسب اللي ساعي وعلي عطش علي عطش ولا اسمي قصر قفاوي معقول على الكسر ما استنى يا فزر قفاوي معقول على الكسر اوكي تو انتوا بقى اسمي قصر